goobtan daldalaalka iyo quruxda aad ka dheehanaysaan waa beerta banaadir oo u diyaar garowday soo dhaweynta munaasabadda ciidul adxa oo maalinimada berita ah ku beegan. Maamulka beerta banaadir ayaa sheegay in kumanaanka kun ee Soomaaliyeed ee halkan u soo dalxiistagaya ay u diyaariyeen dib u habeyn iyo sidoo kale goobo qurux badan oo ay ku ildoogsan doonaan. Macaamiisha halkan u soo dalxiistagaysa iyo maamulka beerta banaadir sheegeen in ay u hayaan goobo cusub oo ku wanaagsan soo jiidashada iyo sidoo kale muuqaal aragga oo ay diyaariyeen, isla markaasina dhowaan ay ku soo kordhiyeen xarunta beerta banaadir. Waxyaabaha la soo kordhiyey waxaa qayb ka ah waskooyin ay dadku ku dabaalan doonaan iyo sidoo kale gaadiidka loogu talagalay in lagu dalxiiso maalmaha munaasabadda ciidul adxa oo ku beegan maalinimada berita ah. Cabdiraxmaan Cabdulle Aadan oo ah madaxa shaqada iyo shaqaalaha beerta banaadir ayaa ka warbixiyey dib u habeynta lagu sameeyey xaruntan iyo sidoo kale macaamiisha u soo dalxiistagaysa halkan waxyaabaha ay ugu talagaleen. Haddaan nahay tiimka beerta banaadir, gaar ahaan maamulka beerta banaadir, waxaan shacabka magaalada Muqdisho ugu talagalnay maalmaha ciidda inay ku dalxiisaan kuna damaashaadaan magaalada Muqdisho, gaar ahaan beerta banaadir. Waxaan beerta banaadir ku diyaarinay goobo aad u qurux badan oo loogu talagalay inay ku galaan sawiro, goobo lagu ciyaaro, baabuuro iyo tareen loogu talagalay dadka inay ku ciyaaraan. Waxaan soo kordhinay gaari loogu talagalay in dadku inay fuulaan, waxaana ku ciyaari karaa caruurta iyo dadka waaweyn intuba. Qofki rabo inuu caruurtiisa ciyaartisto oo jooga magaalada Muqdisho waxaan leenahay beerta banaadir waxay idin diyaarisay goobo qurxoon oo lagu talagalay dadka caruurta in lagu ciyaarsiiyo iyo baabuur qurux badan oo hadda aan soo kordhinay. Waxaan leenahay soo dhawaada, gacan furan ku soo dhawaada, waxaan ila shaqaynaynaa si wanaagsan. Guud ahaan shacabka Muqdisho ku nool ee caasimadda Soomaaliya jooga, waxaan u diyaarinay haddaan nahay beerta banaadir goobo qurux badan oo lagu talagalay inay ku damaashaadaan maalmaha ciidda ah oo ay ku galaan sawiro qurux badan, hadday tahay lamaanayaashii, hadday tahay caruurtii, hadday tahay faamiligii, hadday tahay dadka shaqshaqsi u socda gameki v r-ka indhaha la gashanayay, iyo waaski cusub aan soo kordhinay hadda loogu talagalay dadka dhallinyarada inay ku damaashaadaan, weliba ay ku dabaashaadaan, ayna ku dabaashaan maalmaha ciidda ah. Qaar ka mid a dadka hadda halkan ku sugan ayaa ka mahad celiyey sida ay u arkaan dib u habeynta xilligan lagu sameeyey beerta banaadir oo ka mid ah meelaha dadku ay u soo dalxiis tagaan xilliyada munaasabadaha ay jiraan iyo sidoo kale maalmaha Khamiista iyo Jimcaha oo inta badan dadka Muqdisho halkan iyo goobaha lamidka ah ay u soo dalxiis tagaan. Wallaahi niyo horta waa ku faraxsanahay. Magacaygu Cabdulaahi Axmed Abubakar, kuna magac dheer bulshada badana ay ka saayaan King Jesse oo maaragtay isticmaala TikTok. Magaca TikTok isticmaala, lakin magacayga rasmiga waa Cabdulaahi Axmed Abubakar. Waanu ku dhowahay barnaamijkan aad wadaan, maasha Allah ku faraxsanahay. Teeda kale dareenkayga ku aadan maalinta ciidda iyo beerta banaadir. Horta beerta banaadir waa meel aad u wanaagsan, mar walba waqtiga ku qaataa, waqti walba waa imaada. Marka wallahi waa ku faraxsanahay inaa maaragtay beerta banaadir inay ku taalo Muqdisho. Waxay ii tahay aniga wax aad u weyn ii tahay. Marka waxaan soo dhaweynaynaa maalinta ciidda dhamaan, waxaan u hambalyeynaa, macnaha waxaan u hambalyeynaa dhamaan ummad Soomaaliyeed meel walba joogaan, siiba adiga xitaa ku hambalyeynaa. Isbeddelka lagu sameeyay ka hor beerta, wallahi niyo horta beerta maadaama oo qayb kale lagu soo daray waxaa waaye aad aan u faraxsanahay aniga xitaa waxaan rabaa inaan biritoola aan sawir iyo wax badan inaan ku sameeyo mfanti. Marka waa idin soo dhaweynaa dhammaantii, waa maasintiin dabaasha. Wallaahi horta wiilu aal dhisooyaa, laakiin aniga waxaan u malaynaya inaan noqdo qofka ugu horeeya meeshaas ku dabaala doono mfanti. Haa, marka anigii familigayga waa imaaneynaa insha allah. Haa, anigii tiktokgaygii familigayga waxa dhan ay baadamuday. Maasha allah, wallahi waa ku faraxsanahay ciiddo saacada ka dhiman. إن شاء الله بري أنت إنك في عنا رجاي أنا هدو إله يراد إن شاء الله أنا جا عرور تيدا ما شاء الله وحن جوجنا برت بنادر مال أدو قروح بدن إن شاء الله أنت أنا إنك بدن بري رجاي أنا هدو الله إدمو حد سلا برت بنادر سنة كم ولا مشوكر بي عيدا ما شاء الله وحياة بدن على مشوكر دي ما شاء الله والله وحياة به عرور تكون إلى ين ودن ويلان maxaa lahay maasha allah gawaarida fimilka wax walba maasha allah maasha allah ku mahadsantihiin boqolkiiba boqol. Dib u habeyn iyo dayactir ballaaran ayay sheegeen maamulka beerta banaadir in ay ku sameeyeen goobtan oo loogu talagalay in ay dadku ku soo dalxiisaan, waxaana sanadkan ay tahay mid ka duwan sanadihii hore ee lasoo dhaafay marka loo eego dalxiiska iyo damaashaadka halkan dadku ay u imaanayaan.
حسن كافي حاجي محمد شبيلة تي في حرنت بيرت بنادر مقدشة بريمير وولت وابليكيشن عصوب أو كوكاني بريمير بانك فايدوين كبريمير وولت وحا كميدا وادسكدي وانجلين كرتا اديغو جوغا غوبتا داد كان اكاونكا كولاهين بانجيغا بريمير واي اسكدي وانجلين كران بريمير وولت دوكامدا ايا قناعسيادا كالدوان اياد وحوغا ايبسان كرتا لعقاها وحبرشادا عافي مادكا كورونتادا اياد كوبحين كرتا لعقا اياد او ديري كرتا قفكالي لغوغو ناسو ديري كرا سيفودود اكاونكا اغا ايو مستر كاركا اغا بريمير بانك اياد كو حيرا كرتا كانا معمولان كرتا لعقا اياد كدل بان كرتا اصحاب تادا اما واد او قولان كرتا لعقا لغا سو دل بادي دقاقا لعقا اغا نواد كلاسو عون كرتا غانعسيادو وحا اي ليهين اب او غارا او اي كلاسو عون كران حوكتا لعقا بحنتا معا ميشو دا انتا اي انكا بادن با كهل ابكا بريمير وولت او كلاسو دك حدا بلاي ستوركا اما اب ستوركا بريمير وولت